assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta ku xiran jarnaalkayga mar kale soo dhawaada aad iyo aada u mahadsantiin waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasto oo aad ii daawanaysaan jimca ayaa sii dhammaanaysa sabta ayaa soo gelaya waa 12-ka bisha 11-aad sanadka 2022 maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinkan siiyo qaar ka mid a magaalooyinka iyo gobollada oo dadkooda iyagu lacaga siinaya sidaan idiin sheegay lacagtii american rescue plan ee gobollada iyo dowladaha hoose la siiyey inteeda badan ma aysan bixin gobolladu sidaa darteed hadda ayay rabaan in ay dadka uga faa'iideeyaan marka qaar ka mid a magaalooyinka bilaabaya iyo kuwa bilaabi raba sanadka soo socda laakiin hadda dadka ka codsanaya inay isdiiwaan geliyaan ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo haddii aan ku hormaro magaalada minneapolis ee xarunta gobolka minnesota waxaan horey idinku sheegay in barnaamij ay maamulka degmada minneapolis ay ugu magac dareen guaranteed based income program inuu bilaabanayo sanadka soo socda laakiin hadda isdiiwaangelintii ay socoto barnaamijkan ilaa iyo 200 oo qoys ayaa loola dan leeyahay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana muddo 2 sano ah $500 bil kasta la siiyo muhiimaddu waxay tahay barnaamijkan ay degmada minneapolis ay ka leedahay in dadka uu cudurka coronaviruska uu saameeyey dhaqaala daradan ay hayso inay lacag dheeriya ay helaan islamarkaana kirada guryaha tuushinka collegeka lacag ay u seefgareystaan iyo sidoo kale inay baabuurtooda ku dayactirtaan loogu talagalay sibkoodyada idiin muuqda dadka degan hore ayaan u sheegay ma raba inaan sii sheego laakiin waa kuwa halka idinka muuqdo dadka degan ayaa lacagtaasi qaadan doona sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkaasi lacagtaasi la siinaya ay yihiin in uu inkamkooda yahay amaba uu ka hooseeyo inkamka halka ay degan yihiin dhexdhexaadka ka ah oo minneapolis halka ay ka degan yihiin dadkan dadkii cudurka coronaviruska uu saameeyey oo shaqola-aanta u dhigay ama saacadihii shaqaynaya ay yaraadeen ama sidoo kaleba ay inkamkoodu uu hoos u dhacay sidoo kalena lacago fara badan dhinaca caafimaadka ku bixinayay ama sidoo kale caruurtooda u waayay jaali keerkii ama waxyaabihii technologigii ama transportationkii u waayay ayaa loogu talagalay marka halkee laga ablaan garayn karaa amaba laga codsan karaa ayay dadku inta badan ay si aada ay iisoo weydiinayaan haddaba meelaha aad kala xiriiri karto ayaan rabaa inaan ku sheego haddii sibgooryadan kuu muuqda aad degan tahay oo 200 oo qoys oo barnaamijkana sida ay degmada minneapolis ay sheegto waxa uu bilaaban doonaa sanadka soo socda ee 2022 horaantiisa waxaana uu ku egyahay ilaa iyo sanadka 2024 haddaba xaggee qofku uu iska diiwaangelin karaa 200 oo qoys ayaa loo baahan yahay marka waa inaad si deg deg ah isku diiwaangelisaa si aysan kaaga buuxsamin marka dadku waxay kala xiriiri karaan email ay waxa ay ku dari karaan 311 halkaasi ayay informationkooda ay ku dari karaan amaba waxay wici karaan sidoo kale nambarka sidoo kale 311 ayay ama waxay kala wici karaan nambarkan 612-673-3000 amaba 3000 ayay wici karaan halkaasi ayaa sidoo kale laga diiwaangeli karaa ama gmailka waxay la xiriiri karaan emailka ah gbi@minneapolisminnesota.gov halkaasi ayay la xiriiri karaan marka taleefankaasi ayaad la xiriireysaa kadibna informationka ayaa laga qoraya ama halka aad ka ablaan garayn karto waa lagu sheegay waxaan filayaa degmada minneapolis weli in aysan soo gelin halkii laga ablaan garayn lahaa marka halkaasi ayaad la xiriireysaa wixii informationa halkaasi ayaa lagaaga sheegi doonaa marka dad fara badan oo zibgooryadan idiin muuqda degan oo i weydiinaya halkeen kala xiriiri karaa lacagtaasi halkaasi ayaan deganahay waa taleefanadaasi ayaad waceysaa ama nambarka 311 amaba nambarkan kale aidiin sheegay 612-673-3000 ama 3000 halkaasi ama emailkaasi ayaa sidoo kale aad la xiriireysaa reer minneapolis haddii halkaasi aan ka gudba sidoo kale magaalooyin fara badan ayaa barnaamijkan guaranteed based income ka bilaabaya waxaa ka mid a los angeles waxaa ka mid a chicago oo hadda kusoo beertay magaalada los angeles 3200 oo qoys ayay $1000 bil kasta siinayaan sidoo kale chicago hadda waxaa la leeyahay ilaa iyo 5000 oo qoys ayay 500 ay siinayaan bil kasta marka ilaa iyo 4 magaalo ayaa hadda waxa ay qaarkood bilaabeen barnaamijka dhaqan geliyaan qaarkoodna ay doonayaan inay dhaqan geliyaan magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah minneapolis waan idin sheegay denver newark new jersey pittsburgh san francisco new orleans iyo sidoo kale compton california waxay ka mid yihiin magaalooyinka qaarkoodna bilaabay barnaamijkan qaarkoodna ay ka fikirayaan in ay bilaabaan sidoo kale magaalada los angeles application kuwa uu xirmay jimcihii ayuu xirmay laxana dadka la siinaya lagu soo dooran doonaa qaab random ah marka dad fara badan ay soo ablay garayaan sidoo kale magaalooyinkan chicago iyo los angeles barnaamijkan waxay bilaabi doonaan sidoo kale sida minneapolis oo kale waxay bilaabayaan sanadka soo socda marka dadku halkaasi ayay kala xiriiri karaan sidoo kale magaalooyinkaasi haddii aad tahay qof soomaaliya oo degan waa los angeles iyo sidoo kalena chicago iyaguna way bilaabi doonaan laakiin california ayaa iyadu dadkeeda mar kale lacag siinayso gobolka california horey ayuu dadka lacago fara badan u siiyay
ilaa iyo 784 kun oo qof ayaa la filaya inay lacagahaasi oo gobolka California degan inay helaan. Laga bilaabo maanta oo ay bishu ahayd 12 ayaa dadkaasi lacagahaasi loo bilaabay in loo soo diro, ilaa iyo 34 kun oo qof lacagahaasi si direct ah oo direct deposit bangigooda ayaa loogu soo dirayaa wadadka u qalmay. Sidoo kale qaybo ka mid a lacagtan waxaa lagu soo diri doonaa jeeg ahaan ilaa iyo 750 kun oo qof jeeg ahaan ayaa loogu soo diri doonaa. Marka waxa ay bilaabanaysaa ayaa la leeyahay qaarkood lacagahan in lasoo diro ilaa iyo 15-ka bisha November oo aynu ku jirno maalinta Isniinta ku beegan, halka dadka qaarkoodna maantaba loo soo diro. Sidoo kale gobolka California lacagtan ku baxayso dadkan uu siinayo ilaa iyo 555 milyan waaye. Marka haddii dadka direct deposit lagugu soo dirayo maalmo ayaa laga yaabaa inay kugu soo gaa, laakiin haddii paper check lagugu soo dirayo waxaa laga yaabaa inay toddobaadyo qaadato. Marka dadka u qalmaya maxaa lagu qiimeynayaa gobolka California dadka lacagahaasi helay? Qofku waa inuu tax return-kiisu 2021 xariga ugu dambeeya 15-kii bishii October, waa inuu income-kiisu uu ka hooseeyo $75,000, wixii $1 laga bilaabo ilaa iyo 75,000 waa inuu ka hooseeyo lacagtii soo gashay amaba tax return-kiisii 2020. Sidoo kalena mushaarkiisu waa inuu $1 ilaa iyo 75,000 oo u dhexeeya tax return-kiisu waa inuu yahay qof California deganaa wax ka badan kala bar sanad. Sidoo kale dadka California degan waa inay maskaxda ku hayaan, gaar ahaan Soomaalidu, waa ay sameeyaan qof horay tax return-kii 2020 uu qofka lagu xariistay ama ilmo ama qof weyna lacagtan kuma xariisan kartid oo kuma dalban kartid. Sidoo kalena inta badan lacagaha direct deposit-ka waxaa leeyahay gobolka California wuxuu process gareeyay intii u dhexeysay 1 September ilaa iyo 31 October. Marka qofkii tax return xareeya ayaa leeyahay bishii September, waxaa laga yaabaa in 45 maalmood uu sugo inuu lacagtaasi helo. 1 bishii September haddii tax return-kaadi aad xareysay, waxaa laga yaabaa in 45 maalmood iyo ka badan aad sugto. Marka gobolka California dadka degan, sidoo kale dadka jeegaga loo soo diraya, waxaa loo fiirin doonaa ayaa leeyahay saddexda nambar ee ugu dambeysa zip code-kooda markay tax return-kii 2020 ay xareynayeen. Marka dadka reer California degan haddii Soomaaliya ay ku jiraan, qaabkaasi ayay lacagahaasi ku heli doonaan. Sidoo kalena gobolka California horay lacago kale ayuu u bixiyay, waa markii labaad ee dadka degan gobolka California uu lacag siinayo. Sidoo kalena dhinaca Massachusetts, oo anigii idiin sheegay oo ah dadkii shaqeynaya oo in person shaqada u tagayay, ayaa lacag bonus ah oo $2,000 gobolka Massachusetts uu siin doona. Haddaba aqalka senatka ayaa waxa ay arbacadii ansixiyeen lacagtaasi oo dhan 3.82 bilyan oo la siin doono dadkii in person shaqada u tagayay oo shaqada intay tagaan kasoo laabanayay intii cudurka coronavirus-ka uu jiray. Dadkaasi waxaa lagu xisaabin doonaa laga bilaabo 10 bishii March ee 3-aad ee sanadkii 2020. In ka badan muddo sanada, dadkii shaqada si toos u tagaya oo shaqaalaha muhiimka essential workers-ka la yiraahdo ayaa lacagtan heli doona. Lacagtan waxay qayb ka tahay sidoo kale American Rescue Plan-kii oo madaxweyne Joe Biden uu saxeexay horaantii bishii March ee sanadkan. Sidoo kale aqalka sanadka waa ay ansixiyeen, horeyna aqalka hoose ayaa usoo ansixiyey lacagtan 500 milyan oo ka mid a waxay ka imaan doontaa lacagta unemployment-ga ee gobolka, halka sidoo kalena 1 bilyan oo kalena lacagaha bonuska sidoo kale lagu bixin doono. Gudoomiyaha gobolka Massachusetts Charlie Baker bishii October dhammaadkiidii ayuu ogolaaday lacagtan uu taageeray, laakiin hadda maamulkiisa iyo sidoo kale guddi madax bannaan ayaa waxa ay go'aan ka gaari doonaan dadka u qalmaya oo lacagtan la siinayo, yay yihiin essential workers-ka lacagtan la siinayo. Waxaa la leeyahay inta badan waxaa diirada la saari doonaa shaqaalaha dhanka caafimaadka, dadka muddada dheer ka shaqeynaya goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, shaqaalaha caafimaadka dadweynaha, dadka beeraha ka shaqeeyo, kuwa sidoo kalena soo saarista cuntada ka shaqeeya, kuwa dukaamada ka shaqeeyo, transportation-ka gaadiidku ka shaqeeyo, utility workers-ka, iyo sidoo kalena waalidiinta iyagu caruurta loo geeyo oo korsado ayaa inta badan diirada lagu saari doonaa. Marka waxaa la leeyahay guddigan la saaray oo go'aanka kasoo gaaraya shaqaalaha muhiimka ee lacagtan la siinayo, ugu dambeyn waxay talooyinkooda soo gudbin doonaan 1-da bisha February ee sanadka soo socda ee 2022. Marka haddii aad degan tahay gobolka Massachusetts oo laga bilaabo 10-kii bishii March ee sanadkii 2020 si toosa shaqada inta u tagtay kasoo laabanaysay, waxaad u qalbi kartaa lacag $2,000 oo la siinayo shaqaalaha muhiimka ee gobolka Massachusetts. Marka labada aqalba waa ay saxiyeen, gudoomiyaha gobolka Charlie Baker ayaa la filayaa inuu saxiixo oo qalinka ku duugo uu sharci noqdo, sidaa darteedna markaa kadib ay dadka lacagtaasi u qalmaya marka go'aan ay ka gaaraan guddigaasi loo saaray iyo maamulka gobolka Massachusetts dadkaasi lacagahooda la siin doono. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay cudurkii coronavirus-ka xilliga qaboobaha, maadaama qabowgii la gelayo barafkii uu bilaabanayo, mar kale ayuu soo laba.
hadda kiisasku 17 gobol kor ayay u sii kacayaan. Waxaa goboladaas ka mid a gobolka Colorado. Shalay gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis waxa uu ku dhawaaqay qof kasta oo da'diisu ay 18 sano ka weyntahay in cirbada saddexaad ee booster shotka uu heli karo, isagoo sidoo kalena baal maray go-aankii dowladda federaalka oo ahayd in aan weli lagu talin dadka aan khatarta ku jirin oo 18 ka weyn in aysan tallaalka qaadan karin. Marka FDA waxay sheegtay in dadka khatarta ugu jira cudurka iyo dadka da'doodu 65 sano ay ka weyntahay ay cirbada saddexaad qaadan karaan, laakiin gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis wuxuu yidhi qof kasta oo da'diisu 18 ay ka weyntahay waa uu qaadan karaa cirbada saddexaad ee booster shotka loo yaqaano. Marka hadda waxaa la leeyahay 17 gobol ayay kiisasku sare u sii kacayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad taxaddar muujisaan, mar kale ayaa laga yaabaa in cudurku uu soo laba kacleeyay. Khatartu sidii hore way ka yaraan kartaa maadaama 70% dadka Mareykanka laga tallaalay cudurka coronaviruska, qaarkoodna sidoo kale ay cirbadii saddexaadba qaateen. Haddana caruurta tallaalkii la ogolaaday in la siiyo da'doodu 5 ilaa 11 sano ay u dhexeyso. Ugu dambeyntiina YouTube-ka ayaa isbeddel waxay ku sameynayaan bartooda YouTube-ka. Waxaa la leeyahay waxay qarinayaan batanka la yiraahdo dislike oo qofku markii uusan jeclaysan waxyaabaha uu daawanayo uu taaban jiray. Marka waxay leeyihiin qofka muuqaalka soo geliyey waa uu arki karaa muuqaalada amaba dislike-ta loo saaray, laakiin qofka daawanaya ma arki doono. Waxaana taas uga golaynahay yiraahdeen inaan xiriir wanaagsan ka dhex sameyno dadka YouTube-ka wax soo geliya iyo kuwa daawadayaasha. Marka waxaan arki jirnay inta badan qofku muuqaalka hadda uusan jeclaysan halkii like uu saari lahaa in dislike uu saaro. Marka YouTube-ku waxay leeyihin hadda dislike-tii waynu qarin doonaa, sidaa darteed qofka wax soo geliya oo keliya ayaa arki karo oo muuqaalka soo geliya, laakiin dadka daawanaya dislike-ta loo saaray ma arki doonaan, laakiin like-ta loo saaray oo keliya ayay arki doonaan. Marka dhinaca like-ta noobadii aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiina cilmi waaro idinla sidaayo nabadgel.